excelente e ó, só acaba chegando agora o jogo do domingo é em vez de dança aí na semana de zara zara me chama vai correr cá aí deixa alam cá e ó é a dia que ele é da dia para falar o aquilo e ó o zira é que se sair mal há excelente e só acaba chegando agora يا وزيرة قارمة بودا هيدا بوله دوكا بخصوصنا وانتي سدي بعدما هذا أكو جبلو دبوري إم بطن وديجانا الصومالي كمان اللحري وحقو حاجة وحقو واي سدي الله حسن الله ديجانا راسي الله سير الله ديجي أساسي لها ويهين الحياة الله أساسي جنب بهايه هاسو كيني كرتين شعب يكون الله ماشى aysan nabad leh caafimaad qabo oo fiican haystana adeegyada loo baahnaa ee ugu naaloodaan deegaanada laga qoreeyo shabaab taas ayuu ku saabsanaa waxaa lagu soo bandhigayay istaraatiijiyada iyo qorshihii suuq dabadeed ilaa howlahaas oo dhan iyo qaab dhismeedka ay ku wada shaqeyn lahaayeen dhammaan hay-adaha dowladda hadday tahay heer federaal iyo heer dowladeed iyo qaabkii heer federaal iyo heer dowladeed oo wada jira ee ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha caalamiga ah سيما تقانايو سيما تفراح وتحيا دبو حرين ايو حسيدين تا بلتا ايو ادي الفصاب سنا رئيس وزارة بحقيقة احنا بسيما رئيس وزارة مدن صالح بالجامع ايا شركي فري سونا كنا سو كنا مدين تنتارا لكو ادن انا عبتو جنتا حسيدين تا ايو بحنتا اديك يد ديگانا لكورين وكو ادكي هي ادها دولة هي فرائه دولة ايو باش عالم تا هي ادها عالمي تا بكلية تاقيرا سوماليا in xoogga la isugu geeyo sidii deegaanadaasi runtii ay heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ah oo muhiim u ah runtii xasilinta iyo haynta qeybaha al-shabaab lagu xoreeyo deegaanada soomaaliya oo idin qeybaha dambe ee soo socda ee laga xoreyn doono intii ay ka dhiman al-shabaab inta ku harsan insha allahu tacaala waxaan la geyn doonaa barnaamijka xasilinta iyo adeegyada aasaasiga ee u baahan yihiin.